xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee wadan iyo cod ayaa ku kala aragti duwanaaday go'aanka ay guddiga qabanqaabada munaasabadda 18 May ay ku shaaciyeen in sanadkani muddo 2 bisha hore loo soo dhigo munaasabadda 18 May oo hore loo xusi jiray 18 bishaasi ayagoo cudurdaar uga dhigay inay ku beegantay bisha barakeysan ee Rabadaan. Haddaba xisbiga mucaaradka ee wadan maanta waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday inaanay arrintaasi marnaba suuragal ahayn, asagoo sheegay in xisbiga iyo taageerayaashiisuba ay munaasabadda si xusi doonaan waqtigeedii isla markaana ay uga qayb qaadan doonaan hab khayriya. Innaga taariikha fara badan bayn leenahay haddaynu nahay ummad reer Soomaaliland oo aynu xusno oo maxaan ku dhahdaa ka hadalo taariikhaha. Waxa ugu mug weyn taariikhihii xornimadeena oo 26 June iyo 18 May ah oo labadaba xusas loo sameeyo. Waxa mar badan la isweydiiyaa maxaa loo xusayaa. Sababta ugu weyn ee loo xusayaa 18 May maxay tahay ee loo xusay? Muhiimadda ay noo leedahay waa maxay? 18 May waxay ku fadhidaa taariikh dadka reer Soomaaliland achievement ay gaadheen, waxa la dhahaa milestone, meel ay u socdeen iyo waxay doonayeen inay gaadhaan maalin ay gaadheen weeye. Marka waa maalin ku fadhida taariikh halgan dheer oo dadka reer Soomaaliland ay soo galeen oo ay guul ka gaadheen inay dowladnimadoodii dib ula soo noqdaan oo ka luntay 1960-kii. Maalintaasi waxaa kale oo ku ladhan sababta halgankaa loo galay iyo sababta Soomaaliland ay Soomaaliland u noqotay iyo sababta maxaanku dhahdaa aynu uga noqonay midowgii Soomaaliya iyo waxa burburshay dowladdii Soomaaliya ee weyneed ee aynu ogeyn. Istiisa xisbiga mucaaradka ee cud asaguna waxa uu taageeray go'aankaasi guddiga qabanqaabada munaasabadda 18 May, asagoo soona jeediyay in loo hoggaansamo awaamiirta guddigaas iyo sidoo kale ta xukuumadda Soomaaliland. Waxaad ogtihiin 18 May 2010-kii waqtigii doorashadii madaxweyne Rayaale u galayay lama xusin truufo kray siyaasi oo waddanka markaasi ka jiray. Waxaad ogtihiin 18 May 2017-kii oo xukuumaddii madaxweyne Siraay madaxweynaha ka ahaana lama xusin. Sababta loo joojiyeyna waxay ahayd dhibaatadii abaarta baahsani ay dadkeenna iyo dalkeenna soo gaarsiisay. Maanta 2018-ka waxay ku soo beegantay bishii xurmada lahayd ee Ramadaan ee barakeysnayd, bishaasi oo Ilaahay subxaanahu watacaala khasaa'is gaara uu siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ka hadlayeyna acmaasha kale Ilaahay loo qabto dhan, Ilaahay si gaara ayuu Ramadaanta ugala soo dhex baxay. Waxna uu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi asawmu lii wa ana ajzii bih, soonka anigaa leh anigana abaalmarinta bixiya. Markay culimmadu halkaa fasirayay waxay ku fasireen acmaasha Ilaahay uu addoommadiisa ku waajibiyey intooda badan waxaa la arkaa ama bilaadanku arkaa iyagoo ficil u sameynaya sida salaad oo kale, laakiin soonka qofku inuu sooman yahay iyo inuu soomanayn cidda kale haata ee og ay la kaliyeysatay waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka bisha Ramadaanna inagoo distoorkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland qorayo ama ay qodobka koowaad ay tahay wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imanaya waa la xaaratinimeeyey, wax kasta dalkeenna yaalana shareecada ayaa ugu weyn. Marka maadaama ay Ramadaan ku beegantay 18 May, lama odhanin yaa la xusin, laakiin waa la soo hormariyey oo taqadum baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi hal la xuso 18 May. Marka wax allaale wax dhibaato ku jirtaay ma jirto. Si kale aragti duwanaanshaha labada xisbi ee Soomaaliland ayaan ilaa iyo haatan la saadaalin karin waxay ka bedeli doonto sanadkani sidii hore looga xusi jiray deegaanada Soomaaliland munaasabadaasi. Cabdi Samad, Ali Axmed, Star TV, Hargeysa.